waxay ku leeyihiin leaf good lacag lagama samayn karo. Halka account kanban idin furay insha Allah qaybta maininka kadib insha Allah wada tusay dhammaan account kan lacagay ku soo wada dhacay. Markaas idinkuna ila xisaabi insha Allah calculator qaata bal xisaabi lacagtaas inta lagta insha Allah kadibna commentiga ku soo qora. Marka lacagta la eegay waxa la tagaa meesha qoranta maininka mareed ku dhufatid sida tanba kugu soo baxtoona. Markaas bishan waa bishii ugu dambeysay, hadda weegana waa weegii ugu dambeeyay. Markaas waad xisaabin doontaan insha Allah. Ya calculator qaata saa u xisaabaya marka soo maaragtaan ya Augusta maray, hadda July baan galay. Next July May April March baa iyadana bartaa ka bilaabmaysa. Next day isku wada geeya muuqaalka istaajiso kadib isu geeya insha Allah. Waad aragtaan maal taariikh halkaas kala soconaysa. Soo maaragtaan March 30-keedii next hadii ugu dambeysay weyba akoonkan waxaanay lacag u soo dhicin waa labada as week oo keliyaad. Soo maaragtaan bishan iyo weekan waa wada socdaan, bishan iyo weekan waa wada socdaan. Marka waa isku hal week iyo week, labada week oo keliyaad ayaanay lacag u soo dhicin laga bilaabo weekaas March 9-keedii. Soo maaragtaan bishii March 9-keedii up to now ilaa iyo khamiistii hadda lacagtu way soo dhacayso, waad isugu geyn doontaan insha Allah inta nabato.